السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما نسحب تذقال جاجو على جنال كي كحرنات بادي إسلامية وولا شي سعدي وان ذلو سكسون قدو ناكسن ماني وناكسن وقت والبويدين تاو وناكسن ورجينا دمان تيني نايني في عانتين وقت والبويدين تاي إن وحاد ياتوك مهد عنا سحاب تقروح بضان عنو سو بيريس وحايد الله يسود وادا كوي هرونو لجوغنات بادو مهزن تين كو هادا نو سو بيرايان ويسود بينايا haddii aad ka hesho video waxaan ka codsanayaa inaad noo like kareysid subscribe dahdid gambale ka furto soo noqoto daawadeena kowaad aad baad maasantahay ana waxa rabaa inaan maanta inila wadaago gabdhi quruxda badnaa ay soo beediinay maskiyadii ana waxa rabaa dhamaantiin biina ka faa'iideystiin insha Allah ana hal qof bisu jawaabin oo inta igu jirta 18,000 oo waxa igu jirta subscribe eh وحرجينا إذن كده إن شاء الله فايدة ستين إن مسكين وصوبة ده إن عاو حميس كنو سارن كوسمو ترادو كباتي إسا أكتهين بكريم كمان مهان وحاوي سوكو كجرو إن كوسمو أرتو حالا كينا يونايتد عرب إمارات سالغالي هاي دي اكس بي هو دوباي حالكا سوكي مادي وانا محالي هجري إن ماسكي آد ويجو أغفي عن أو دراي لي or oil le or combination le or mahalli hijri you know normal skin le or waxyaala badan le vante so hadda maanta caawa kan miiska ino saarana wuxuu yahay dry face wa charcoal iyo gold face mask wa gold waxa laga hagaajiyay waxyaalo oo herbal eh and kan wa charcoal and gold maybe in that kaqalko is dhahan turmeric miya ama hurud miya maahan hurud maahan gold yaa gold jabaan wa markaas aad jikreeyay waxa gold bisa quran waana wax loogu talagalay inay moisturizeyaan wajiga dabcan waxa waa herbal laga sameeyay also ingredients ay sameysho ku soo xusin hadana in sida website kooda ay ku soo qoreen waxay qiraayeen inay tahay cream la mask loogu talagalay sorry mask loogu talagalay inuu yahay dadka dry face ka ah oo moisturizeynaayo oo wajiga uu whitening siinaayo natural whitening uu qabo at the same time oo wajiga glowing u sameeynaayo hadii dadka wajiga qallalan ay ku jirtid because mostly dadka dry face ka ah dadku waxa ay wajiga qallalan laakin dadka kala baxaan adoo dadka wajiga dry face yahay waxaan wuxuu sameynayaa oo wajigaaga iska normal yahay oo san u baahnaan in aan cream marsid marka waxyaalo marsid oo iska dhaqda kadib dadna wuxuu u baahan yahay wajigoodi in aan cream la mariyo soo sida dradid no halo sameeyay maskiya ama dacaar ahaato ama dhula ahaato whatever soo sida dradid dadna waa maxalli jiray wuxuu u baahan yahay moisturize wajigoodi in halo dadna moisturize ma baahno all in all hadii wajigaaga oo you know wasaq leeyahay rashes waxyaalaha yaro dustiga oo kale taa ku dhibaayo dad waxaa jira xataa mid madow yar wajiga uga harsan yahay you know waxyaalo badan jiro so dadkaas oo kale taa waxay isticmaali karaan wajigoodii cream kan isticmaali karaan oo hadii aad dry face tahay hadda oil face tahay kuma jirtid insha Allah soo marka waxa rajaynaa hadii aad ka hesho video ga inaad la wadaagto asxaabtaada aad baan u maasantahay وانا كاغم هاد عنا داوشد فيديو غان ميلا كستو أجو تدو حاكو لأي عدو طمع سنتاي وقتك حكومة عن هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.